kulankii dhexmaray madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping iyo dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Xi waxa uu kaga hadlay xiriirka muddada dheer soo jiray ee labada waddan, isagoo tilmaamay in Soomaaliya ay tahay waddankii ugu horreeya Afrikaana ee xiriir diblomaasiyadeed la yeesha Shiinaha, waxaana uu ballan qaaday inuu xoojinayo xiriirka iskaashi si uu midhadhal wanaagsan u yeesho. Waxa uu sheegay in Shiinuhu uu garab taagan yahay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, iyo sidoo kale inuu dhiirri gelinayo isla markaasina ay taageerayaan dhaqaalaha Soomaaliya, iyadoo dadka Soomaalida la siin doono tababarada shaqada iyo xifradaha. Labada waddan ay noqon doonaan kuwa istaageersada, sida ay ku warantay warbaahinta Shiinaha ee CGNT. Madaxweyne Xi Jinping waxa uu sheegay inuu xoojin doono xiriirka dhaqaale, ganacsi iyo kalluumaysiga ee waddankiisu uu la leeyahay Soomaaliya, iyadoo Shiinuhu uu sii wadayo taageerada dhaqaale uu ku bixiyo howlgalka caalamiga ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya, isla markaasina uu gacan ka geysta doono sidii Soomaaliya ay u noqon lahay waddan xasiloon oo la dagaalamaya argagixisada. Masar Xi waxa uu bogaadiyay kursiga aan joogtada ahayn ee Soomaaliya ay ka heshay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyo inay xubin ka noqotay Ururka Bulshada Afrikada Bari. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa Xi waxa uu uga mahad celiyay rajada uu abuuray xiriirka labada waddan, isagoo soo hadal qaaday waxyaabaha la iska kaashan karo sida dhaqaalaha iyo in Shiinuhu uu taageeray madax bannaanida Soomaaliya. Xasan waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaashii ka qayb galay madasha Shiinaha iyo Afrika. Waxaa jira warar isa soo taraya oo sheegayay in Shiinuhu uu doonayo inuu saldhigto Soomaaliya oo uu ku yeesho dekada uu maal gashado iyo xarun ciidan, inkastoo Soomaaliya iyo Shiinaha midna aanu ka hadal qorshahani. Masha Allah, soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa isha bilikteeda. Intuu soo gudnaanayo, hadal bagam. Hagar la ii ku isticmaal social media, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121.